gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka ee injineer Faisal Cali Waraabe ayaa saaka booqasho ku yimiday halkani waa dugsiga sare ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa halkaasoo indhaindhayn uu ku soo sameeyay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga Faarax Omar ee magaalada Hargeysa isagoona sheegay gudoomiyaha xisbiga u cid in dayac badan uu ka muuqdo dugsiga sare ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa waxaana gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka ee cid injineer Faisal Cali Waraabe ugu baaqay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland in wax laga qabto dayacaasi ka muuqda dugsiga sare ee Faarax Omar saaka halkan saaka iskuugu waxna soo soo maray waxa ay la soo hadlay dhalinyaro reer Soomaalida oo iskuulkan hore uga baxay oo doonaya inay iskuulkan ay wax ku barteen 18-dii inay wax u qabtaan marka waxa ay sheegeen iskuulka ay degan yihiin qoysas qaarkood dee ay isku dhaleenba inantii lagu dhalayba haddana imika caruur sii dhashay markaa saasaan u yimi inaan baahidooda eego la eego waa mahadsan yihiin maamuluhu waa ii waramay iyo macalimiintii kaleba waxay igu soo wareejiyeen iskuulka xayndaabkiisa oo dhan iskuulku waa iskuul markii hore lagu talagalay inuu noqdo iskuul complete ah oo wixii arday u baahneed baasas booshi iyo garoomadii kale oona u lahaa wuxuu lahaa guryihii macalimiinta ayuu lahaa hadda waxaa ka muuqata baylah badan ilaa 12 heer baa degan guriga xayndaabkii iskuulka iskuulka intaa leeg hal mas-uul oo shaqaysa ma leh biyo ma leh biyo ma leh macalimiinta 2-3 baa ka qayb ka hawlgala ilaa 16 qof oo keliya ayaa lacag qaata inta kale waxay u shaqeeyaan iska qabso waa shaqo qaran ee ku jira marka baahidooda waxna waxa weeye waxaan leeyahay macalimiinta iyo maamulka waa qabsan kartaan waxna waa waxdeed dowladda u yaala siyaasadan u kala qaybsan doonaa insha Allah ta'ala wixii dowladda u yaala ee ah in lagu sameeyo dayactir oo lama dayactirin daaqadu waa jajaban yihiin rinjigu waa gaboobay wixii dayactirana dowladda ayaan ugu magacaabay ama biyaha ahaato ama mas-uul ahaato wixii reerahan degan in laga raro oo dhul la siiyo iyagana dowladda aynu ugula tegi doonaa biyahana waxaan ugu tegi doonaa dowladda insha allahu tacaala da wixii idinka inaa iska nadiifisaan oo garanwaaga iska jartaan oo ardada majarafada u yimisaan oo maalintii wiigaba mar iska xaaqaan magaaladana Hargeysa dhan ba maalin nadiifiyaa dayidu kale iskuulkiina ku filaado wiigii maalin ardaydu iyo macalimiintuba horumbi hala qaado hala shaqeeyo de waa u soo gurmana insha allahu tacaala qayla doonka waxaan ka bilaabi doonaa dee wasaaradda tacliinta ayaanu aan mari doonaa haddaba hadda waan sii mari doonaa haddaba hadda la ilaaho dhanka kale xubno ka mid a maamulka dugsiga sare ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa iyaguna dhankooda ka marakacay inay wax ka jiraan dayacaasi laga sheegay dugsiga sare ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa mise suule aanu galno maxayda subaxii guriga markaan ka soo baxno marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maxayda noo samaysaan maxayda mashquulo sidoo kale aad iskuulka barxadda noo dhigtaan marmar sameecadaan macalimiintuna ma soo gaarsiiyaan codka marka maalinta safka galino aad sameecadii aad safka nagu soo gaarsiinaa hadalkan aad noo samaysaan insha Allah anu baahanay horta anagu maadaama aan nahay ardaydii iskuulka dugsiga ugu sareysay waxaan u sii hadlaynaa anagu ayihiin kuwa kuwa naga dambeeya amba kuwa dee naga sii hooseeya si aad waxqabad noogu sii samaysaan adigana sharaf baan ku haynana magacna waa yani sharaf iyo magac baa intaas yani kugu filnaanaysa adoo hablahaagii weliba caawiyey oo yani ula baxay sharaf iyo dee sadaqo wax walba waxaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaasan kaa codsanaa inaad noo qabatid gudoomiye والله يعني كويس
gudoomiyaha saaka halka noogu yimid aad iyo aad buu mahadsan yahay wax kalena muu soconee horumarka iskuulka umbuu socday waxyaalihii runtii dee aan u baahnayn wax nalaga qabtaan u sheegnay waayo wax laga yaabaa waxaan da annaga nalaga maqlaynin isaga laga maqlo de muwaadin aad runtii u damqanaya oon ku ognahay Faysal waxaanu tusnay suuriyada oo naga xun waxaanu tusnay tiimka ka dhex baxay waxaanu tusnay markaasi garoomada waaweyn ee uu leeyahay iskuulku oo u baahan in la dayactiro oo dhalinyarada runtii dee iskuulka soo urisay waad arkaysaan waa si qaaliya laakiin dayactir buu baahanyahay dee waxaan dowladdana ka codsanaynaa runtii inay guddoomiyaha arrintaa kala wada shaqayso arrinta dee dalliska waa laga sameyn yahay mucaarid muxaafad ma leh Faysal xagga muwaadinimada runtii aad baan runtii number one ka yahay maxamed deeq ismaaciil xaashi telefishinka bulsho magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed